shirkadda qodidda ceelasha ee durdur drink oo hore ceelal biyood badan oo macaan ka qoday gobollada kala duwan ee Soomaaliland ayaa ceel biyood macaan ka hirgelisay degmada Salaxley oo ka mid ah degmooyinka hoos yimaada gobolka Murudi Jeex. Shirkadda qodidda ceelasha ee durdur drink ayaa noqotay shirkad ku guuleysatay inay qoddo ceel biyood macaan oo hoos u qodan 400 oo mitir, waxaana halkii saacadood u soo saari doonaa ceel biyoodkaasi 100 foosto oo biyo ah. Waxaana maalgelisay hay-adda khayriga ee qanul Afriqiya. Ceel biyoodkaasi ayaa waxaa nasiib u heleen shacabka ku dhaqan degmada Salaxley. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay Maxamuud Gaheer iyo odayaasha degmada iyagoo u mahadceliyay shirkaddaasi qoday iyo cid kastoo ka qayb qaatay ceel biyoodkaasi. Maanta waa maalin weyn, deegaanka ku weyn, shacabiga Soomaaliland ku weyn. Waxaan odhan karaa maanta oo kale waa maalmihii fursadihii ugu qaalisanaa ee na soo mara. Runtii deegaankan Salaxley marka laga hadlayo, daan nahay odayaasha deegaanka, annaga dhibaatada ugu weyn ee na haysatay waxay ahayd barbagaandhaha odhanaya jiidaa biyo laga heli maayo. Dhibta ugu badan ee na haysatay labaadna waxay ahayd nin kontaraak intuu soo qaatay odhan kari waaye waar waxba waan qaban kari waaye dacaayaduu nagaga tagay intuu naqadiye weliba, oo na yidhaahdo uun meel itixaaman baanu tagnoo biyo weligeed laga heli maayo. Waa marku fashilmay weeye. Intaasoo ceel ayaa laga qoday, ilaa 4 ceel baa laga qoday, mid baa saacaddii 15 foosta soo saara. Labada kaasaa baan u leenahay uu dadaal. Kuwa kale waxay odhan jireen uun meeshan ama ciid bay leeday ama dhagax bay leeday. Intiiba shirkadda durdur baa fashilisay. Oonu ugu mahadnaqayna wax kalena maaha, waa daacadnimada weyn. Waxaa kaloo yana aynu u mahadnaqayna sidii loo sheegay shirkadda soo saartay riiga leh oo iyadana durdur oo daacadnimo iyo ikhlaas ka muuqdo. Doktor Cabdirasaaq Xirsi oo la taliya ka ahaa ceel biyoodkaasi, ahaana injineerkii iyo ninkii soo sahamiyey ceel biyoodkaasi dhaga hirgeliyey degmada Salaxley, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay waxaanu u mahadnaqay shirkadda durdur drink. Isagoo ka hadlaya Doktor Cabdirasaaq Xirsi, ceelkaasi iyo habka uu shaqayn doono ayaa waxa uu yidhi: shirkadda drilling company in badan baanu wada shaqaynaynay si toos iyo si dadbanba. Ma doonayo hortooda inaan ka ammaano, laakiin waa shirkadda keliya ee aan isleeyahay capacity bay u leedahay inay ceel qodi karto ceelasha aynugu baahi badannahay. Ceelka aynu Salaxley aynu taaganahay, ceelasha kale ee ku dhow oo dhammay dhabsiskii la qoday loogu talagalay lama qodin. Anaa halkan imika ka caddaynaya anigoo ogeyn, waayo ceelkaas wuxuu qodan yahay 400 wax yar baa ka dhiman, 394 buu qodan yahay. Halkaanu ku gaadhnaa oo kugu farkaa ugu badan ee maanta biyuhu aanay joogsanaynin ee 325 mitir ay ku taagan yihiin, halkii ugu dambeysay biyuhu ay taagan ay tahay in hoos u dhaafaynin oo soo saaraya imika bamka ku jira kabaasidigiisa marka loo eego 12 mitir kubig beer awar. Dhankiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda maalgelinaysa ceel biyoodkaasi laga hirgeliyey degmada Salaxley ee gobolka Murudi Jeex. Maxamed Cali Geedi ayaa isaguna aad ugu mahadnaqay cid kasta oo gacan ka geysatay yageelidda ceel biyoodkaasi macaan. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa, waxaynu kaloo ugu mahadnaqaynaa oo ugu ducaynayna dadkii soo bixiyey. Waxaynu ugu mahadnaqaynaa shirkadda durdur oo ku sameeyey dadaal fara badan ku sameeyey oo khatar badan oo ku jirta u dhabar adeegay. Ayaynu ugu mahadnaqaynaa oo daacad ka ahaa camalka, daacad ka ahaa injineeradii la shaqeeyey baynu ugu mahadnaqaynaa. Doktor Cabdiqaadir injineerkii iyo shaac guddoomiyaha shirkadda qodidda ceelal biyoodyada ee durdur drink mudane Aadan Caruus ayaa isaguna dhankiisa dowladda ugu baaqay inay ceelkani waxyaabaha yaryar ee u baahan yahay ay u keento, isagoo aad ugu mahadnaqay shacabka iyo maamulka degmada Salaxley oo xusay inay garab istaageen bilowgii ilaa dhammaadkii ceel biyoodkaasi. Anagu waxaanaa shirkadda durdur drilling company oo ceelkan qoday. Maasha Allahu, talooyin badan iyo caqli badan iyo howl badan la isla geeyey iyo Ilaahay taageeradiisa ayaa biyaha lagu helay.
maantana waa tijaabadii alxamdulilah waxaana laga helay biyo aad u badan maantana waa sallaxley oo lalahaa in badan biyo male waxba laguma hayo wax kasta lalahaa maantana waxaan qabaa iminka anigu bamkananu gelinay waa bamkii ugu yaraa oonu ku tijaabinayna waa tijaabada in ugu yaraan saacaddii 20 mitr kuubig laga heli karo saacaddii 100 foosto laga heli karo haddaad 10 saacadood garacdid waa 1000 haddaad daaradda biyaha oo iyaduna aad noola dadaashay waxaan aad uga codsanayaa in ay deg deg u soo gaarsiiso boomka waaweyn iyo mishinada waaweyn iyo awoodda inta ka hadhay maadaama jiilaalkii uu joogo dadkii iminka ay nagu soo jabeenoo waxaa taagan ay booydawada yihiin oo biyo loo baahan yahay intii biyaha hargeysa ama meel ka fog laga doonan lahaa deg deg inay mishinno iyo ula soo gaadhaan bam ayaa wasaaradda ka codsanaya gudoomiyaha degmada sallaxley mudane shiine oo ugu dambeyntii madashaasi ka hadlay ayaa hambalyeeyey isla markaasina aada ugu mahadnaqay maamulka iyo shaqaalaha ka howlgala shirkadda durdur drink ee ceerkani biyaha macaan ka qoday degmada sallaxley hay-adda khayriga ee qarnul ifriiqiyana ee maalgisay iyo dhammaan cid kastoo ka qayb qaadatay isagoo gudoomiyaha degmada sallaxley ka hadlayana waxa uu dhihi shirkadan durdur training ee ku guuleystay inay biyahan soo saarto ama shaqadan qabatay waxaa kaloo noo mahadnaqaynaa hay-addan qarnul ifriiqiya ee fanka bixisay waxaan runtii u mahadnaqaynaa adoo kale injineeradii la shaqaynayey ka caawinayay dhinaca farsamada aad iyo aad baan arrintan ugu faraxsannahay deegaan ahaan waanan ka mahad celinaynaa ilaahayna waxaan ka rajaynaa subxaana wa tacaala inuu ilaahay u barakeeyo xooggooda maskaxdooda iyo muruqoodaba xamse jaamic xuseen xamse wowo star tv hargeysa